kusoo sameeynay mashruucda hawlgalka jowrada Soomaaliland ka qabanayso wasaaradda warbaahinta dhaqanka iyo wacyigelinta gudaha iyo meelo badan oo halbowle ah oo wasaaradda aan soo eegnay sida ay weheliyaan wasiirka xigeenka iyo agaasimeyaasha waaxyaha runtii waan ku faraxsanahay qaabka ay shaqadu u socoto dhammaan shaqaalaha wasaaradda warbaahinta iyo qaabka ay mashaariicdu u socoto wasaaradda waxaa lagu yaqaanay ama dadku markii hore waagii hore ku sheegi jireen wasaarad iska hor timaada oo conflict iyo caado u inay ismaagto marka qofku dibad ayaa inay dhib yar tahay markase gudaha la joogo ee aada xogogaalka noqon aan shaqadeedu joogsanayn qaadanayaa inay dhib yar tahay markase gudaha la joogo ee aada xogogaalka noqoto waxaad garanaysaa inay xirfad aan shaqadeedu joogsanaynba leeyahay ma hotel nin leeyahayna ma wa qarankii aad ka mid ahayd adigu aada wax ku lahayd ee aan adiga lahaanshiisa cilitaa sheegan karin ayaad u shaqaynaysa marka 200,000 oo jeer baad ka sharfan tahay ninka brifadkaa u shaqeeya agaasimeyaasha waaxda agaasimaha waaxdu markiiba wuxuu qabsanayaa taytalka waax qaran agaasimaha waaxda tv ga qaran agaasimaha waaxda faadiyaha qaran onda isbad wuxuu ku boodayaa inuu yahay qof national level wixigeenadu waa sidaa madaxa wararka tv ga qaran onda isbad waxaa taagan tahay national level waxaan idinka filayaa inaad idinkuna si miligeli oo u garan kartaan oo aada fahan gar oo aada u qiyaasi kartaan inaad waxaan idinku weyn haddii adigu aada simaanta ka shaqayso wuxuu diidaya wiilkaaga iyo gabadhaadu inay biri ka shaqeeyaan ma jiro dad badan baa iyagu ka shaqayn jiray oo wiilkooda ka shaqeeyey oo wiilkooga ka shaqeeyey wasaaraddi marka taana waxaan leeyahay maskaxda ku hay wasaaradda na waxaan rabnaa inaynu ka bedelo magacii hore ee aynu noqono dad wada shaqeeya oo wada ehela oo xaq isku leh oo is ixtiraama oo hadduu istarniyo qofku in gacan bidixayn uu dareemo xitaa hadduu gacan bidixayn ta aniga ka tirsan wuu iga hadli karaa wuxuu odhanayaa intaasoo jeer baad madax wasiir waxbaan dee